waa b b c london oo idinkaga imaanaysaa mawjadaha gaagaaban f myada magaalooyinka qaar telefoonka gacanta iyo internet-ka b b c somal dot com waa sagaalkii fiidnimo afrikada bari kulanti wanaagsan dhammaantiinba axmed cabdi nuur ayaan ahay waa habeen arbaca soo galayso sieedabisha mey sanadka madaxda reer yurub waxay dhegta u taagayaan dhawaaqa madaxweyne trump go'aankiisa ku aadan heshiiskii nukliyarka iiraan shirkii caalamigahaa ee lagaga hadlayay sidii loo joojin lahaa ganacsiga sharcidarrada ah ee dhuxusha soomaaliya oo muqdisho lagu soo gebagebeeyey in la fuliyo talooyinkii ka soo baxay shirkan oo aan macnaha maxaa la dhaha ay noqoto kuwo dowladdu markaasi ay dhaqangeliso talooyinka halkan ka soo baxay mudaharaad ka dhacay magaalada wajaale dhimasho iyo dhaawac ayuu keenay mudaaaad silmiyay bilaabeen dadku didna bannaan baxaasay ku mareen jidka dheer iyagoo oo cadaalad baan doonayna ku dhawaaqaya didna khasaasay moolmood ayaa lala dhacay gaar ahaan inankii caalanka siday ayay madaxa kaga dhacday wararkaas iyo kuwo kale oo caalami ah ayaad idaacaddan ku maqli doontaan nusasaacaha soo socda maxamed cadde ayaa soo diyaariyey barnaamijka waxaan ku bilaabaynaa wararka caalamka ee b b c da waxaa inoo haya axmed nagaashe istuudiyaheenna nayrobi madaxweynaha maraykanka donald trump ayaa haatan soo hor joogsaday war fidyeenka oo ugu soo baxay daaradda aqalka cadalkaas oo lufilayo inuu ku shaacin doono go'aankiisa uu ka qaadanayo inuu ka baxayo heshiiskii nukliyerka iran iyo in kale trump ayaa telefoonka kula hadlay madaxweynaha faransiiska emmaanuel macron oo dhowaanahanba hormuud u ahaa dadaalka ay reer yurub ku doonayaan inay ku qanciyaan maraykanku inaanu ka bixinin heshiiska mar sii horraysay ayaa faransiiska jarmalka iyo ingiriisku waxay ku nuuxnuuxsadeen inay heshiiskaa meel marinayaan wax kasta oo maraykanku yeelaba madaxweynaha iiraan xasan ruuxani ayaa isaguna halhadal toos looga baahiyey teleefishanka ku sheegay in tehraan ay lagu adag ku taagnaan doonto haddii cunuqabatayn la saara iyo haddii kaleba facebook ayaa mamnuucday xashiisiiyada la xidhiidha aftida airelan ka dhacaysa ee loo qaadayo in xorriyadda qofka loo daayo sharciyada ku saabsan in dhasha layska soo ridayeen kale shirkaddu waxay sheegtay inay doonayso inay ka ilaaliso doorashooyinka iyo yi aftiyaha aralintfaragelinta sideed... sidaa awgeedna laga bilaabo haatan ay diidday inay xayeysiisiyo la xidhiidha arrimaha dhaliska soo rididda lagu baahiyo shabakaddeeda xataa dalalka aan ahayn airelan ayay tidhi shirkaddu dadka dhaliila ee shirkadda ayaa sheegay in ololayaasha ay maalgelinayaan shirkadaha waqooyiga maraykanku ay saamayn ku yeelan karaan sida ay u dhacayso codbixinta haftidaasi ka dhacaysa dalka airelan ugu dambaynna hogaamiyaha kuuriyada waqooyi kim jong-uun ayaa mar labaad booqosho ku tegey shiinaha muddo laba bilood ka yar gudahood si uu ula kulmo madaxweyne shi jingbing hogaamiyaashu waxay laba maalmood wada joogeen magaalada ku taalla waqooyiga shiinaha ee dalian waxaana sawiro laga qaaday iyagoo wada socdo xeelliga badda kim ayaa wakaaladda wararka dowladda shiinuhu ka soo xigatay inuu yidhi inuu rajaynayo tallaabooyin isla jaan qaadaya oo hormaysan in loo qaadi doono sidii jasiiradlamoodka kuuriya looga dhigi lahaa goob nukliyerka ka caagan kulankaa daniyel ay labada hoggaamiye ku yeesheen waxa uu daba socday kulankii taariikhiga ahaa ee kim la yeeshay hoggaamiyaha kuuriyada koonfureed bishii hore waxaanu ka soo hormaray shir madaxeedka qorshaysan ee uu la yeelan doono donald trump warkii cawiysnimo oo idiinka imanayay istuudiyaha b b c daee magaalada nairobina intaas ayuu ku dhan yahay aan idinku celiyo axmed iyo london aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay axmed nagaashe oo warkaasi nooga soo tabinayay istuudiyaheenna nayrobi udiyaar garoob ah barnaamijka qaybihiisa kale waa tahay dhegaystyaal waxaad kaloo si toosa noogala socotaan barta facebooka ee b b c da hagaag haddii aan ku bilaabo xulafada midowda yurub waxay filayaan in madaxweyne trump uu ku dhawaaqo in maraykanku uu ka baxayo heshiiskii nukliyarka iiraan hase yeeshee xulafada reer yurub waxay sheegayaan inaysan ogeyn waxa qorshaha xiga uu yahay ama waxa aqalka cad uu ka yeeli doono inuu cunaqabatayn dhib ugu soo rogo dalka iraan waa tahay arintaas ayaan sii falanqeyneyna <finals> <el> haatan waxaa stuudiyaha ila fadhiya maxamed maxamud cadde maxamed xagee wax marayan daqiiqadan hadda aan kula hadlayo wax yar ayaa ka dhiman wuxuu hortaagan yahay madaxweyne trump saxofiyiinta hortooda annagana si toosa ayaan kala soconna halkan marka ugu <uno> horeysa heshiiskan lala galay waddanka iran waxaa la sexexay sannadkii markuu ahaa labada kun yo shan yo toankii waxaana wada sexeexay shanta dol ee xubnaha ka ah golaha ammaanka ee qaramada midoobe iyo jarmalka heshiiskaasi muddo dheer ayuu soconayey waxaana la isku afgartay in wadanka iran ay joojiso barnaamijkeeda nukleyeerk ay tayagelinayso islamarkaana ay muddo toban sannadoodahna ay yarayso waxyaabaha ku saabsan kaytka u ahaa ee loo yaqaano wax laga samayn karay ama nuclear laga samayn karay taa beddelkeedii cunaqabatayntii ay reer galbeedka ku soo rogeen oo maraykanka ugu horeeyo iyo wadamada yurub ayaa laga dabciyey taa marka heshiiskaasi madaxweyne trump waa uu saluugsan yahay wuxuuna aaminsan yahay inuu yahaa heshiiskaasi mid n 2008... wadanka iran aana si dhab a loola xisaabtamin waxyaabo fara badan uo welwal ka qabaa jira oo ay kamid tahay gantaalada ay iran a samayso waxaa kale oo welwal ka qabaa faragelinta iyo howlaha ay ka wado gobolka bariga dhexe waddanka iran muxuu ka yiri heshiiskan laga yaabo in maraykanku ka baxo mas-uuliyinta kala duwan iran waxa ay ka hadlayeen cawaaqibka ka dhalan kara haddii heshiiska mataqaanaa uu burburo afhayeenka baarlamaanka cali laarajani ayaa sheegay in maraykanka haddii uu ka baxo heshiiskan waxay u muuqanaysaa inay tahay wax la filayey waxayna u muuqataa buu leeyahay maraykanka inuu fahmo oo keliya luuqadda quwadda waxaana cad in xal kale uuna jirin ruuxani ayaa laftarkiisa oo ah dadka siyaasaddooda ay furfuran tahay adduunkana matqaana ay soo dhoweyn karaan hogaanka iiraan marka la fiiriyo waxa uu gacan ka geystay sidii matqaana heshiiskan lagu gaari lahaa waddanka dhaqaalaha iranna culayskii saarnaa oo ka qaaday wariyaashu waxay sheegayaan haddii heshiiskan uu maraykank ka baxo in uu ay jiraan dad xag jir ah oo ka tirsan nidaamka wadanka iran oo u arkaya in

وحاس حي معاملك مدحوينة فروحاني كوكالو لي روى ميل ادقهن ويقول كسو هرجري ايا جري ان ايران هشيس قاسقشو ماركا حد هدي هشيس كاني مرايكم كوكبحو سو لبادي حق مرايكم كا ايران اسكهور ايمان مايان يعني او خطره لقوم اجرو حق أمان ادونك هشيس كان صدق ايوروبيان كاولي قيان يعني واحتر روين ايو يونو في اعنانن laakiin xagga nabadda ayuu wax ka taraya waxay leeyihiin reer galbeedku haddii weliba waddamada eurubiyanka haddii heshiiskani uu maraykanka ka baxo uu burburo waxay noqoneysaa tartankii hubka in uu ka bilowdo waddamada eurub gobolkan oo markiisi horeba xasilodonadiisi ayna fiicnayn in uu noqonayo mid lagu tartamo xagga hubka waxaa kaloo intaa dheer waddanka irannn haddii heshiiskauu burburo weligood lahood wa reer galbeedk ku tuhmi jireen heshiisyadaay galaan iyo hesiiska ay iran la sxiixdan in ay yaraystaan amaay burburiyaan warkii horeay dhabnoo waa jira marka ooxdkacaanka dheliyey ama daayglagu tilmaamo mabarrabaanba in heshiis lala galo reer galbeedk oowaxay rabaan iran ina htiyaarkwawaba yeeaowsooireer galbeedk reer galbeedka laba culeys ayaa saaran mar haddii heshiis la galo oo golihii ammaanka ee qaramada midoobe shantii dalowo waaweynaa ku jiray ay heshiiska galaan oo uu ka mid yahay shiinaha maraykanka faransiiska ruushka iyo britain iyo jarmalka oo ah quwadda weyn oo ururka midoga yeer mathaleys haddii heshiiskaasi uu burburo waxay noqoneysaa nidaamkii caalamiga ahaa ee adduunku ku kala dambeeyey

la tacaamulo waddanka iran lix bilooda waxaa la siinaya xoogaa ay kaga soo kaban karaan culayskaasi intaa sac qaanuunka cusub u hogaansamayaan waxaasoo dhan ayaa jaqisku noqonaya laakiin أمانك أدونكو إني خلقه جلس على جوابه. ويا إيشو مرك محمد آه. أري محاس واسيو مدحوينو مرحونو مركو هلا نادجي سياط آه. توس أدنك أيه أممك الدونتان إنت وهالا يا أيه حركة ترجمينا آه. مركن واحد الله هلا موليد حاج عبدي وعساكونا آه. أريتان آه. إنا بره آه. بولشة آه. توس إيشة وهايا آه. محاكسة هذا موليد axmed waad mahadsan tahay dhinaca twitterka haddaynu fiirino israil ayaa iyado aad uga hadleysa arintan wasiirka u qaabilsan isra-iil dhinaca sirdoonka ee la yiraahdo magaciisa yof glant ayaa waxa uu sheegay in ay ka rajeynayaan madaxweyne donald trump in uu maanta uu sameeyo go'aan sax ah oo go'aan markaasi unoqonayo go'aan taariikhi ah waxa uu sheegay In, in, in iran hubkeedu u yahay atar aduunkana atar uu ku yahay axmed waxa jirta goor dhoweyto jariirada la yira newyork times ayaa waxaay baahisay war ay ku sheegayso in madaxweyne trump uu u, u sheegay madaxweynaha wadanka faransiiska emmanuel macron in uu ka bixi doono heshiiska laakiin aqalka cad ee wadanka maraykanku waa ay beeniye arintaasi waa leeyihiin arintaas ma jirto micnhedu waawy

ay ku jirto arintani ay aad ula socdaan waxaa jirta sidoo kaleugsoonoo mli waxaan kaloo dhegeystayaash u sheegaya hadka waxaa noogu jira doctor sacad sheekh cosmaan nuur oo maraykanka jooga mar dhowaan la hadli doonaa laakiin hadda maxamed caddan ku noqonaya waddanka iran qariidadiisa ayaa hortaala ilaa iyo sagaal goobood ayaa waxaa lagu xiriirinaya in cilmi baarista ama cilmigan nucleaarka la sheegayo horta sideedaba in loo adeegsado iyo militarigooda